talada qaatay inaan anig jabuuti ka tago aan tago ingiriiska cid ima sheegi ha ubadka waa inuu dhoofisa dee dhulku hooya dee ma magaalu lahaa ma telefoon buu lahaa ma mobil buu lahaa soo baaba maanaan ahay hay baaba buu dhulku ahaa eeg adigana adeero kana waan kaa daba geeyay wasraacasiin oo nuu dhoofisa wasraacasiin yaliguuli deetana waayhaybaaliguuli waayhaydii habeennimadii hore lay seexiyey markii hore lay seexiyeen habeennimadii waa layga dulguuray tareenka lagu saaray aqalkan kuwadii jirin deetana markaasaan aroortii soo kacay adigoo aan joogino budhoofe la yidhi soo dartii xalayan waan raacayaani maxaa lay raacin waayo sidii baad ku baxday habeennima lagu dhoofiyey maqnaashahaasi waan ogaaday inaad meelaad joogto dee kama warhay ma aqoonsanay wax waraan qof ku sheegana ma jirin cidnaba magaca ma uu farax qof kalaaska lahaa ma ka war ma qashay ma garanaysaa ma qofka kale lahaa maxaan anuma kula joogin mise waxbaan garanayaa anugu kayga un baan kugu yeedhahay anigu imika alaan imika kolkan ku imaaday kol walba kayga un baan anu kugu yeedhahay xuseen baan kugu waqlalay kugu magac bixiyey xuseen cabdi kare waxaan noloshaan ka sheekeynayaa laga yaaba inuu wax weynisa hooye maxaa malaynaysiin farxad weyn bay tahay inay wax qabad wax alla si kale u yidhaahaba magacaanad ku dhalan adoon ingiriisna arag adoon waddankii joogin waayo horta waxaad ka sheegtaa qofku waxa fiican taariikhdiisa runta inuu sheego beentu xaraa.